aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah isla markaana waxa soo qaban qaabiyay macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabiyo ISOS isla markaana hoostaga jaamacadda Muqdisho waana kii afraad sanadkii 2014 ayaa markii ugu horeysay la daafray waxana ka soo qayb galay aqoonyahanno cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ee ku yaala dalka oo tiradoodu gaarayso 150 aqoonyahanno aqoon isweydaarsigan ayaa halkudhig looga dhigay sanadkan Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta iyadoona muddadaasi 3 maalmood ah lagu falanqeyn doono 30 daraasadood iyo cilmi baarisyo ku saabsan sooyaalka iyo waayaha Soomaalida ugu horeyntii aqoon isweydaarsigan ayaa waxa faahfaahin kooban ka bixiyay agaasimaha macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee hoostaga jaamacadda Muqdisho Mustafa Cabdullaahi Fayruus maanta halkan waxay noogu furmayaan aqoon isweydaarsiga sanadlaha 4 ee cilmi baarista Soomaaliyeed aqoon isweydaarsigan oo qabanqaabadiisu dhowr bilood ay soo socotay wuxuu inoo socon doonaa sidii inoo tilmaamay muddo 3 maalmood ah ee 3 maalmood waxaa lagu soo jeedi doonaa daraasado iyo cilmi baarisyo kala duwan waa 32 daraasadood waxaa lagu soo jeedi doonaa dad khubara ah inay dhinacyo kala duwan ay ka hadli doonaan waxaa kaloo jiri doonaa in la soo bandhigo daraasadahaas ama paper presentation waxa loo yaqaan waxaa kaloo jiri doonaa oo barnaamijku ka kooban yahay panel discussion wuxuu u qaybsanaan doonaa fadhiyo ama sessions kala duwan oo ilaa 9 session gaari doona aqoonyahanada ka soo qayb galay sidoo kalena ku soo bandhigay halkaasi cilmi baarisyo ay sameeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa dhaqtar Macalin Cabdullaahi Baadiyo Soomaali waxay ka mid ahayd marka daraasadka Soomaali waxay ka mid ahayd Ethiopian Studies Committee qayb ka mid ah waxaa waaye barashada Ethiopia marka dadkan waxay ahaayeen Ethiopia dhexdeeda ku jira marka 1900 iyo markii la soo gaaray 2008 iyo dagaalkii Soomaali Ethiopia uu dhacay dadka Soomaaliyeed ee jooga ee aqoontooda ay yaraa oo aad iyo aad u yaraa America jooga waxay yiraahdeen anaga Ethiopia isma raacsan iskuna madmanihiina waa inaan waxayna go'aan la go'naa Somali Science International Association SSA oo shirkiisii 10 ku qabsaday Hargeysa 4 guuradiisii ku qabsaday saadka ba qabtaa hortaalkaasi soo marta marka laga hadlaayo in la sameeyo daraasad goboleed iyo daraasad dawladeed qotri aan la sameeyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya dhaqtar Cabdi Shakuur Xasan Fiqi ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo dhalinyaro isxilqaanta isla markaana soo saarta cilmi baarisyo waxtar u leh bulshada dalkeena wuxuu u baahan yahay cilmi baarisyo aad u badan oo ardayda jaamacadaha ka soo baxday oo dhan ay maraan jidka cilmi baaris marka tii jaamacad laga kala jabiyo wixii ka dambeeyo dhan waa cilmi baaris darajada ku xigta waa cilmi baaris tan ka sii dambeysa waaba ka sii weyn tahay wixii ka dambeeyana ee PhD-ga ka dambeeyana waaba promotion ba laguma helo waxaan cilmi baaris ahayn oo adduunyadu waaba si fatraha ayaa loo galaa oo jaamacada loo aadaa si cilmi baaris badan loo sameeyo loona barto marka qof waliba waa inuu cilmi baarista si xoog leh mar hadduu ku jiro majaalka tacliinta sare ee jaamacad ka baxay ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka dhinaca xiriirka jaamacadda dhaqtar Maxamed Xuseen Ciise Liibaan ayaa si rasmi ah u daafuray aqoon isweydaarsigan isagoona u mahadceliyay ka soo qayb galayaasha waxaan leenahay dhammaan hay'adaha ka soo qayb galay iyo martida aqoonyahanka kala duwan jazakumullahu khayran marka waxaan leenahay shirkan afraad cilmi isweydaarsigaas uu soo qabanqaabiyay macadka marka waa mid aan rajaynayno in miro weyn uu ka soo baxo waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantii insha Allah waxaan rajaynaynaa miro keenta in ay shir kale loogu sameeyo waxaan leeyahay shirkii shirweynihii afraadna waa noo furan yahay wajazakumullahu khayr Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yulka Kalsan TV magaalada Muqdisho